waxaa ahaa kulan lagaga hadlayay qorshahagaha iyo maareynta dhulka magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kulankan soo qaban qaabiyay xafiis goormarinta magaalooyinka iyo dhismaha dowlad deegaanka Soomaalida. Kulankan waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibrahim Cusmaan, wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabdiraxmaan Ciid, qaar ka mid ah maayarada magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyn kulankan waxaa furay madaxweyne ku xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibrahim Cusmaan, waxaana sheegay in loo baahan yahay in xal degdeg ah laga gaaro arrimaha dhulka la xiriira. Sidoo kale waxa uu sheegay in magaalooyinka deegaanka Soomaalida ay aad uga hooseeyaan marka loo barbardhigo magaalooyinka kale ee dalka Itoobiya. Resoursiga ugu muhiimsan ee dowladdu haysato waa dhul iyo maxaan ku dhahdaa iyo dad weyn. Marka dhulka aan haysano qaabkii loogu talagalay, haddii aan u maamuli weyno magaalooyinkuna si aan rabno ma noqonayaan. Resoursigii ama hantidii aan rabno inaanu ka helana sidoo kale kama helayno. Marka arrimaha in wax laga qabto waa muhiim, oo waxyaabaha ugu muhiimsan dhulkeenna inaanu maamulo, magaalooyinkeenna inaanu magaalooyin standard oo maaragtay shuruucda magaalooyinka kale lagu maamulo, magaalooyinkuna sidoo kale darajooyinka hadda haystaan, darajooyinka kale ee loo rabo inay u gudbaan ay u gudbi lahaayeen, waxaa muhiima dhulkan qaabkeenu maamuli lahayn iyo qorshahagaha magaalooyinka ka jira sidii aan loo hirgelin lahaa. Dhankiisa, waxaa halkaasi hadalo kooban ka soo jeediyey wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uuna sheegay inay waajib tahay in laiska kaashado sidii loo fulin lahaa qorshahagaha ay xukuumadda u dejisay inay ku horumariso magaalooyinka deegaanka Soomaalida. Dhibaato guud oo dowlad ahaanaynu aad iyo aad ugu dhibannahay ayaynu galnay. Hadda ka hor waxaa jirtay dowladdii hore ka joogtay dadka si aan munaasab ahayn in dadka loola dhaqmay, oo dhulka si booba dowladdu si xooga iyadoon dadka waxba laga siinin, iyadoon wax tashi laga gelinin, in dhul fara badan si khaldan dowladdu ay u maaraynaysay baa jirtay. Laakiin maantana waxaynu soo gaarnay xaalad dhinaca kale u taagan. Waxaynu soo gaarnay waqti baryo, haddaad tiraahdo maanta iskuul ha dhiso, inaad baloor yar oo iskuul lagu dhisay inaad xisho ay adag tahay, oo mararka qaarkood magaalooyinka qaar adeegyadii la rabay in la sameeyo ay gaadhaheeda aan idhaahno habal la bedelo magaalo kale hala geeyey taagantay. Hadda marka heerkaasna de heer dowlad ahaan iyo bulsho ahaan baynu ku socon karnaba. Shirkan maanta waxaan ugu qabannay shirweynaha qorshahagaha iyo dhulka iyo maaraynta dhulka magaalooyinka, bal inaynu dood cilmiyeed isla wadaagno hay-adaha kala duwan halkan isugu yimid dhibaatooyinka jira sidaynu uga bixi lahayn. Gabagabadii kulankani, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay kulankani ayaa soo jeediyey sidii xal looga gaari lahaa dhibaatooyinkani soo la laabtay ee la xiriira dhulka. Anoo ka garsoor ahaan iyo ka maxkamad ahaan waxaan diyaar u nahay dadkeenna khilaafaadka dhexmara hab cadaaladeed inaan ugu garsoorno, go-aan cadaaladeed inay helaan, khayraadada kooban ee deegaanka hordhaga ku yahay dhulka ka mid a dhulku inuu dadkeenna carqalad iyo iska hor imaad ka abuuro annagu ma rabno, kaalinteeda waan ka qaadanaynaa. Dowladdii leedahay ku faanta waa maxay? Waa shacab wey. Marka shacabkii waa inaan ka leexino oo aan ka shubno dhinaca qalano aan waddadii sharciga ahayd aan barno oo tusno wey, innagoo sharcigiiba dadkii shacabka ahaa tusin, haddaan idhaahno wixii samee oo garo ma aha, qofku waxaad la xisaabtami kartaa markaad wax u sheegtid. Marka taasina waa qodobka xalka aan isleeyahay. Hay-adaha ama kuwa cadaaladda aan noqdaan ama maxkamadaha ama cid walba in arrintaasi ballaaran looga wada shaqeeyo, oo nin wada xiraday inkaa dad soo dacweysay iyo nin waxhabay ka wadada xiray iyagu waxay u yartahay wax macnaha iska basina. Laakiin katuuga markaaba booliis baa loo dir, waa la soo qaban, waa la isku jebin, waa la xiri maxkamada la geynaya. Ismaaciil Yaasiin, Star TV, Jigjiga. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaalila.